dhowr maanta waxaan idiin wadaa inaa idin tuso sisintaasan sameynaya bacdaas ay ku jirtaa bacdaas ay ku jirtaa hadda idin tuso waa kaasa halkaas waxaan kusoo shubtay koobkaas labadiisa iyo bar sisin ah waa labadiisa iyo bar oo sisin ah koobkaasaan kusoo cabirtay marka haddana waxaan sameynaynaa sisintaasan sameynaynaa waxaa u baahan tahay waa sisin iyo sokor marka hore sisinta waxaan sameynaynaa wax yar 3 daqiiqo camal aan soo karkarinaynaa aan wax yar maalinta soo gaduudinaynaa kalarkeeda kalar guduud oo dahabiyiisu u noqdo kadibna waa kana hadda weelkeenii dabka soo saarnay sisinta ku shubanaynaa sisinta markaa ku shubatid muddo 3 daqiiqo camal aa karinaysaa 3 daqiiqo ujeedin sidaas u qasaya inaa qastid waadi kale way kaa gubanay sisinta marka sisinteenaana qasanaynaa markaa qasanno oo sidaas aan usoo qasay saas u qasaysaa intii dabka saaranta dabkana waa u gaabinaysaa haddii kale way gubanaysaa markay soo yeelato kalar dahabi ah oo aad iyo aada u qurux badan kalar yaro dahabi oo qurux badan markay yeelato maxayd ka dejinaynaa sisinta waa kaasa way ujeedin sidaasaan u qaseynaa ilaa ay ka yeelato kalar dahabi oo qurux badan maxay ahayd sidaasaan sameynaynaa waa kaasa way ujeedin waa qasanaynaa markaa kalar yaro dahabi markay noo yeelato maxay ahayd aan ka dejinaynaa dabka marka maasha allah soo dhawaada akhwaati maxay ahayd kulli caam wa antum biqeyr ciid wanaagsan marka ciidii waxaa dabaaldegi ciidaa lagu jiraa waxaa macmacaanka ciida aa la yska samaysanaa macmacaanka sidiisaba caafimaad ma ahan laakiin waqtiyada ciida iyo waqtiyada maarata faraxa maalmaha farxadda lagu jiro waa layskaga baahay miiska inuu dhac iska yahay oo macmacaan yar layska cuno laakiin in la iska baday ma fiicno sisinta horta waa ma laga sheekee kara sisinta caafimaad aada iyo aada u ballaaran ee leeda caafimaadka ama faa'iidooyinka ee sisinta leeda maba soo koobi kariba laakiin maxaa caafimaad darro ka dhigaya sokortaas lagu daraaya ka dhigayso laakiin sideeda maahan sisinta wax maalin walba in la cuno wax u fiicanba waayo wax waxaa waaye caafimaad laba ujeedin kalarkeeda si isku soo bedelay inay guduud yar oo dahabiya ay soo yeelato ujeedin guduud dahabi ahay yeelanaysa soo ujeedin hadaata way cadda wali qeybaha kala dhami cadyihin laakiin dahabigaas guduudka ah aan kasoo dhigaynaa hadduu ilaahay karaali noqdo markay dahabi kaasa waxaan dabka soo saaranay digsigii aan sokorta maaratku aan ku karsanaynaan soo saarnay isla koobkii aan sisinta ku cabiraan sokortana aan ku cabirayaa waa ujeedin waa labadiisa oo sokor ah aan hadda ku shubay waa kaasa sokortaasaa marka ha sameyna haddaa rabtid dabka intaa saartid u gaabisid aa iska sugan kartaa inay kuu dhalaasho haddaa rabtidna waa qasi kartaa laakiin markaa qastid waxaa lagaa rabaa inaa ka baabi sidaa lagaa rabaa oo aysan kaa yeelanin si hadhowta aysan sisinta ugu dhegin inaysan kaa yeelanaa laga rabaa maaragtay aysan kaa yeelanin maaragtay burtuqburtuqyo inaysan kaa yeelaninoo ee si qurux badan ay kuugu soo dhalaashaa la rabaa marka waa kaasa way ujeedin hadda way bilowday inay soo dhadhalaasho marka waa kaasa akhwaati ayadana dabka waa u gaabinay maxaa yeelay haddaan dabka dheereysid waxaa laga yaaba sokortinan inay kaa gubato laakiin markaa gaabsatid wax ay kaa noqonayso malahana ujeedin sidaas quruxda badan maasha allah sidaasaa u qasanaysaa dabkeena aada unoogu gaaban yahay marka maasha allah akhwaati sisinta waxaa waaye aad iyo aaday u fududa wax ka fudud sameyskeeda maba arkinba aad iyo aaday sisinta u fududahay marka waa kaasaa akhwaati maasha allah tabaarakallah sidaas quruxda badan amaarad usoo dhalaalinaynaa markaan soo dhalaalsanno sokorteenna sisinteennina meelay diyaar noogu tahay marka maasha allah tabaarakallah sisinta waxaan ku dhahay 10 daqiiqo ma kugu qaadanaysa kariskeeda waa wax aad iyo aada u fudud aniga xataa waagi hore ma ogeyn inay sisinta sidaas u fududahay marka sisinta aada iyo aada u fududahay macmacaanyada aan sameysano soomaali haddaana waa macmacaanka kaliya aan isdhihi karo ugu fudud yahay sisinta marka lama heli karo sisinta waxaa lagaa rabaa inaa maarat intaas lay sameysid kadibna maxeed adaa gacantaada
ku ciil bixisid, maxaa kuu geeyey qof inaa wax ka soo gadatid iyo lacagtaada qof kale jeebka ah ugu shubtid iyo qof wuxuu qaba aadan ogeyn gacantaada ma ku samaysid asa qofkan kaama fiicno. 9 bilood ku dhashay, 9 bilaa ku dhufatay aa ku dhalatay, marka wax uu ku dheeriyaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin adaa waxaa laga rabaa dadaalkii iyo kartidii inaan leedahay aa waxaan ku sameyn lahayd. Marka maasha allah waxaan rabnaa inay wada dhalaasho sokortas, inay dhalaasho rabnaa, mana naga gubanaysa lambar aada u yareynoo joogta. Marka maasha allah tabaarakallah akhwaati, soo dhawaada idin leeyahay meeshaan aniga daawanaysiin waa walaashiin uma mansuur youtube-keeda kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Aniga waxaan wax ku ahay oo maaragtay horumarka inta aan hadda maraayo idinka waa wax igaarsiiyey, idinka waa wax mar walba igarab taagan. Dhammaan dadka igu xiran aada iyo aada idinkaga mahadcelina, sida quruxda badan oo ujeedin sidaasay noo soo noqotay, ujeedin siday u dhalaasho. Laakiin waxaasoo dhan oo burtuqurtu ku dhex jiro waa in inay ciber ka noqdaan, nadiif inay noqoto waa. Marka ilaa ay maaragtay noo noqonayso sokor maaragtay aan waxba dhexdeeda lahaynoo nadiifa, waxaan ku wadaynaa, waan burburinaynaa, waan qaseynaa, waan isku dayeynaa inaan aada iyo aada aan uga dhigno sokor maaragtay oo maasha allah tabaarakalla ahoo oo maaragtay waxba burtuq burtuq iyo waxba aan lahaynoo nadiif ah inaan ka dhigno waay. Akhwaatii soo dhawaada waa walaashiin umu mansuur oo idin leh meel walba aad joogtiin, allah idinku ammaansado, ilaahiina ha naga badbaadiyo. Waqtiga hadda lagu jiro waqti iska adag, ilaahi ha naga badbaadiyo. Akhwaati ujeeda hadda sisintii aan ku shubanay, sisinta markaa ku shubatay marka islamarkii inaa qasti fiicanna u qastidaa lagaa rabaa boobsiis, haddii kale waa ogtahay way ku dhegaysaa. Marka waa inaa si fiican islamarkii isku dhex gelisid si maaragtay ee sisinta dhan kuugu gaarto sokorta oo ay kuu qoydo meelna qallayl meelna qoyaan kaaga noqon. Waa inaa si qurux badan hal mar xooggaada intuu yah inaa isdhex gelisid waa islamarkii. Haddii kale waa ogtihiin waxaa waaye haddii isku dhegto sisinta iyo sokorta dhowto sisinta qaarna waxay kaa noqonaya mid qoyan, qaarna waxay kaa noqonaya mid qalalan. Marka sidaasaa isku dhex gelinaysaa islamarkii xooggaasina u qastidaa lagaa rabaa si iskugu kaa dhex gasho. Marka maakaas akhwaatii waa soo dhex gashanay, haddana waxaan sameyneyna halkaasaan ku shubanaynaa ujeedin, halkaasaan ku shubanaynaa meeshaana saliidaan kusoo shubtay, saliidaan kasoo buuxsaday. Sababta haddaa bilaa saliid meesha ku shubtid hadhowt way kaaga dhegaysaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qoragii, qoragiiaan soo qaadanaynaa, saliidaa marsanaynaa, waa ujeedin halkaasaan ku fidsanaynaa sisinta. Markaasaa sidaasaan u fidsan ciyoonna inaa fididisid waa, haddii kale way kaaga dhegay meesha, waana inaa ciyoon markaa jarjartid aa meesha kasoo fufujisatid waa, haddii kale way ku dhegaysaa, haddii ku dhagtan way kaa jajabaysaa. Marka waa kaasaa dhinacaasay wax xirsaska noqotay, laakiin isku celcelinaynaa waa ujeedin. Akhwaatii maasha allah sisinta waxaa waa caadi ma ahan, aad iyo aaday u fududahay, aad iyo aaday u fududahay. Marka maasha allah tabaarakallah waana wax fiican oo maarat aan jecelnahay. Marka ujeedin sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday, sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Nooc allaala nooca adiga jeceshaa u jarjaran kartaa, waa adiga iyo dooqaada waaye, qof walbo iyo dooqiis waa, sidaa jeceshaa u jarjaran kartaa. Aniga sidaasaan u jarjartay. Marka akhwaatii maasha allah tabaarakallah si fiicana u fidinaysaa, saysan kaaga adkaanin, aysan burbur iyo waxba aysan kaaga yeelanin. Waa ujeedin saliidda, waa ujeedin meesha ku shuban siday u badanta. Haddana waxaan sameyneynaa baxasha biidsada lagu jarjaro aan soo qaadanay, marka taasaan kusoo jarjaraynaa. Marka waa kaasa akhwaatii, haddana waa kaasa waan soo wada jarjarnay. Waa ujeedin sidaas quruxda badan ee noogu soo baxdaan usoo jarjaranay. Marka maasha allah tabaarakallah akhwaatii, like-ka, commentiga, subscribe-ka waa xaggiina, ha naga baqiilinina. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay gabar walaashiina ku faa'iideyso. Marka inaa nagu caawisiin like-ka iyo subscribe-ka iyo commentiga, share noo dhaha saaxiibadiin la wadaaga.
marka aad iyo aad u mahadsan tihiin fiidiyowyaashan iyo shaqadan dhan waxaan u sameyneyno waa inaan wax ka faa'iidno marka dhammaan walaalahayga meel walba joogtiin fiidiyogan fiidiyoga xiginta ku kulmayna assalaamu calaykum.